السلام عليكم داود يا كسر وادا برامج كحك سيدو إذا كجاي مانا يا حرونت تي في جالس يبيع مقدشو برامج كون على أبو كسر قادنا أحرمها السياسة دا كوا مركز وقصة ما أنت بدنا عن سيجار وجود الاستاجنا وحن كسر قادنا دورنا موضوعية لحرير السياسة دا أحرمها دي بدأ الصومالية وسيجار عن وجود الاستاج دورنا سيد الدولة الفدرال كوا أيولا معامل دون تو دلال كجبل كا كوا عرفتها هي دلال ككلها إهدنا يا الصومالية كو ده حرير كو ده وشنتي سنة على صور دافعي وحوجنا كو حرير كو حماضي يسدوا كلا سدوا أي تهاي دولة فدرال كو إن أي أولى تعيشوا وحب برامج كامرتين وجوعة وإغلاق بجلية مصطفى ورسمة سفرية تم عد وآه قراء سدوا كلا نكو تقصصي سياسة دا يا أرمها بالشدة وحان سيجارة وجوحة جرايس نطورنا أرنت اللي حريرت سيدا دولة فدرال كو اسكو قابل سين دونتو السياسة ده استيدن قد حان قبل كجيس كأفريكا يدنا الصومالي ده سكري سلو وما سنتا والله كيو كل واحد تفيق أذان وما سنتي وحن أرقنا إن وبلوضي حصل دوب أدق ودلالكي شانتي الصناع لصودا في حرير كودو حما الصومالية iyo sidoo kale dalalkii shantii sano ayaguna la soo dhaafay xiriirkooda xoogganaa waxa wadaa in istiijid fadan inuu muuqdo oo mid walba heba u daneynayo sidii uu u xajin lahaa booska Soomaaliya dhacday geeska Afrika ee anagoo eegi doona danaha kala duwan ee dalalka gobolka ay leeyihiin iyo kuwa aan carabta intaba wala dawladan cusub ee siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo siyaasi guudba الصومالي ده سياسة ده أريمه ده دوحة ما كان خدمة عليه هذا ده ده الأولاد هذا موجودة يصير أي تاين لا يسكو قابل السيو يعني دناها الصومالي ده يدناها يعني ده لك الجبل كي صاحب ده كان الصومالي إيه وما سنت ولا لكي رنتي وضن كسبت لك ده عين شان سنة كبعد مدحويني هاري ده لك مدحويني وقصة نقطة تاريخ الصومالي ومركل هذا مدحويني الصومالي ده دورت أبد أنت تاريخ الصومالي ده اللي إحنا كيسان دول ماذا عين dawladdan hadda ay igto cusub inkastoo laga hordhici karin laakiin hadana siyaasadeedu waxa way Soomaali heshiiska caalamka heshiis la ah oo ah inaan dibadda cadow badan aan ugu yeelan maadaama wadan isku soo koraya aynu nahay siyaasadda lagu hagi doono shan afar sano soo socota haduu ilaahiydmo marka isbeddelada dhacayaan waxa waaye afar sano oo dalka Soomaaliya uu ku jiray nidaam kala duwan oo wadamada dariska aad u qabtay in saaxiib kuuni ala la ahaa halkii wadamadii caalamkii waaweynaa aanan xiriir badan la lahayn laakiin hadana faa'iido badan laga dhaxlay wadamadii dariska sida Ethiopia kala ah inkastoo Kenya yaani waxyaabo far badan oo qaadkii barnaamijkii badda Soomaaliya ku saabsan ayadana challenge ay jireen laakiin hadana dawladda waxa laga filanaa isbeddel dhab ah oo ku saabsan siyaasadeeda inay ka dhabeydo siiba siyaasadda arrimaha dibadda oo wadamo far badan oo dana nooga xirna oo 4 sano ee Soomaaliya aanan xiriirkooda fiicneen inay dib u hagaajiso oo ay si dhab ah uga hadasho waxa Soomaali waaqica ay ka jira way si markaan aad u leexatid historiga laga hayo taariikhda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma ahayd mid horta toosan waligeed markii laga soo tago marxaladahan hadda xilligan doorashooyinka rasmiga ah ee Soomaaliya ka dhacayeen un hadba qofku yimaada oo tiisa ku safgareynayo ama ku beeskareynayo runtii siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya marka fiirisid ka hor dowladnimadii Soomaaliya diblomaasiyada markii laga hadlayo laba nooc oo caansan dunida waxa waa traditional diplomacy iyo modern diplomacy traditional diplomacy waa diblomaasiyadii hore oo qadiimi ah oo qarniyadii hore Greek iyo wadamada masaaridii dunida isticmaali jireen oo loogu talagalay magaalooyinka xeebaha waxa yimid waxa la yiraahdo modern diplomacy diblomaasiyada casriga ah oo safaarado adduunyada in is ixtiraamta diblomaasiyada si kala duwan ku micneeyo waa hadalka ugu xun oo sida ugu quruxda badan loo dhaho qofka adoo isfeeri rabtiin inaad haddana u dhowla cadeynid oo aad kaamirooyinka iyo muuqaalada adduunyada inaad wax wanaagsan tustid danahdana aad ku gaartid Soomaaliya markii laga hadlayo diblomaasiyada rasmiga ah la yaqaano qarnigii 16aad ayay soo bilaabantay ilaa qarnigii 14aad waxayna ahayd xilligaasi saldanadii ajuuraan oo ka mid ah saldanadii dhulka Soomaalida ayay ganacsadihoodii iyo maamulkoodii waxay degeen dalka Hindiya ilaa China xiriiradii ganacsi ee ugu horeeyay ee wax Soomaaliyeed ee la rekordgay ayay noqotay kadib
dibkaas markaas kadib waxaa dhacay in maamulkii gumaystayaashii yimaadeen maamulkii afis ayaa Soomaaliya yimaaday. Haddana diblomaasiyad ku dhex qarsoon nidaamkii maamulkii afis administration of judiciary ee Soomaaliya ayaa la bilaabay oo talyaanigu garwadeen ka yahay. Intaas markii dhacday waxaa la sameeyay kadib maamulkaasi afis siyaasadda arrimaha dibadda saameyn badan Soomaaliya kuma leh. Inkastoo Cabdullaahi Ciise oo meelo badan New York iyo Brussels iyo meelo badan u tagay London si uu xornimo Soomaaliya haddana aad uma soo shacbixin. Diblomaasiyadda rasmiga ee Soomaalida iyo siyaasadda arrimaha dibadda waxay la jaanqaaday dowladnimadii Soomaaliya ee lixdankii. Waxaana u qabtaa diblomaasiyadda Soomaaliya gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda inay markasta ku xirneyd baahidii dalka. Lixdankii markii Soomaaliya xornimo qaadanaysay aqoon ma lahayn, tacliin sare oo aan adduunyada iskaga celinno ma lahayn. Marka siyaasaddeenu waxay ku xirneyd qofkii markaasi aan danahina ka dhex arkayno. Waxaad u qabtaa siyaasadda arrimaha dibadda xilligii ugu horreeyey in ay dhanka galbeedka oo wadamadii aanan yacni shucuuyadda ahayn u janjeertay. Laakiin markii dambe loo soo janjeeray dhankii Ruushka, markii shucuuyadda ee dhankii nimankan reer galbeedka laga waayay taageero, marka siyaasadda fadhida oo dukumenti leh oo Soomaaliya ma lahayn. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya markasta waxay ku xiran tahay tiimka meeshaas jooga iyo qaabka adduunyada markaas jira ee loo macaamilayo. War haddii wixii soo yaal rasmiyaho leh habraacyo gaar ah oon raaco aysan lahayn, sidee bay ku wanaagsananaysaa oo la isku qaabilsiin karaa mar walba danta markaa taagan oo maanta taagan iyo midda berri ah oo laga yaabo dalkii maanta aad ku raacday danta markaa taagan berri midda ahna inaad isku khilaafi doonto? Waxaa jirta oraxaana oo oranaysa almasaalix tasaalix markastaba dana heshiiyo adduunka markasta. Wadan kasta ayaa soo maray sidaynoo kale. Wadamada Afrika oo dhan siyaasadooda arrimaha dibadda ma lahan wax fadhiya. Markasta waxay ku xiran tahay sistemka kooxdii markas timaada iyo qaabkii u macaamilaya. Hadda tusaale ahaan dowladii kacaanka kale ah 27 sano ugu horreysay waxayna gelisay shuuciyad uusanna wadankeena u diyaarsanayn fikirkeena iyo dhaqankeena iyo diinteena uusan u diyaarsanayn. Markaas kadib waa tii burbur ka dhacay. markuu burbur ku dhacay siyaasadda arrimaha dibadda 10 sano ku dhow Soomaaliya, saaxad way ka maqneyd oo calankii qaramada midoobaada waa la ka saaray. Ilaa markii dambe xilligii Cabdulqaasim 2000 dib loo soo celishay. Wixii markaas ka dambeeyey siyaasaddu waxay ahayd mid tartiib tartiib ah in wixii maalintaas la qaaban karo la qabto maadaama waddankii uu burburay oo dokumentiyadii wasaaradda arrimaha, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid ahay wasaaradihii dhifka ah ee dokumentiyadoodii ilaa lixdankii wixii la keydinayay ilaa hadda lahay, laakiin waxyaabo badanaa lumay. Ya marka diblomaasiyad fadhida ma jirto, laakiin markasta waxay ku xiran tahay qaabka adduunyadu markaas u socoto. Adduunyadu waa mawjado isbedela dhacaya markastaba, isbedeladaas in lala jaanqaado oo lagu beesgareeyo xawaaraha aan ku socono iyo tabarteena inay isla jaanqaadayso. Way markaan usoo laabana mawduucii hadda taagnaa, waxaa muuqanaya in ay jireen dalalkii carabta oo kale oo Soomaaliya qaarkood isku xumaadeen markii Qatar arrinteeda la isku qabtay. Inkastoo dalalkii dhexdooda ay heshiiyeen, hadda waxaa madawali kala aragtoonaantiin inay muuqato Soomaalidiina sidii uu dib ugu soo bilowday kala jeedadkii xusuldubadkii waa tana Soomaaliya Imaaraadkii heshiisii la soo gelaysay, bal ayadana sidee baa looga faa'iidaysan karaa xiriirka carabta iyo in ayadii dhexdoodii dee lagu dhex milmeen? Intu waa mahadsantahay Soomaali wadan iska saboola marka tahay. Markastoo aad quudkaaga qof kale ku xiran yahay, qaraarkaaga go'aankaaga ma lihid adiga. Hadda Imaaraadku intana Soomaaliya laga eriyeen mashaariicyo fara badan uu gacanta ku hayay, xero General Gurd la yiraahdo ciidan uu ku tababarayay, isbitaalka ugu weyn Muqdisho Digfir markii laga soo tagay isbitaal Sheikh Zayed oo safaaradda Turkiga agteeda ku dhawaad 500 qof maalintii lagu daaweynayay, iyo mashaariicyo kale horumarina. waxaas waxay galaafteen yani siyaasadii dowladdaasi markaasi jirtay ee u arkaysay inay wada yani lacagtii dowladda Qatar ee laga qabtay dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin saas way tahay, haddana ani waxaan aaminsanahay in carabtu dantay leedahay iyo annaka danteena in siyaasad dhexdhexaadnimo markasta laga qaato. Oo dowladdii hore waxyaabaha lagu amaan waxaa ka mid ah xilligii wadamada carabtu ay dhexdooda dagaalku ka dhexeeyey oo Khaliijka iyo Qatar loo kala qaybsamay inay tiraan dhexdhexaadanka ah, because awood aan ku dagaalano siyaasadda arrimaha dibadda ma lihid. Madaama iska daciif nahay, waddan iska soo koraya nahay,
annaga caqabadeena wuxuu yahay xaliya waxa qaadanaysa long time marka ma lihiin siyaasad fadhiga marka ani waxa aaminsanahay in labadaba xiriirkoodu sidoo noo ah because dawladda qatar mashruucyada hadda Soomaaliya ka wato waa mashruuc sustainable development goals ka Soomaaliya ka qayb qaadanay jidadka ay dhiseen oo 120 km oo afgooyna aaday jawarna aaday ee xarunta xisbiga oo golaha wasiirada ay ku shiraayaan wasaaradda qorsheynta meelo badan iyo hata kab in miisaaniyadu ku sameey jirtaa ayaa xogaha qaar ay sheegaya marka anagoon qadar ka tagin wadanka qada waa wadan hodan ah waa wadan dhaqaale far badan haysto imaraadkun waa basekeenii dhaqaalaha Soomaali shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliyeed shatiga iyo meelaha ganacsiga ka haystaan waa Dubai marka marnaba arabta kama maarmo laakiin markastaba dagaalkoodu waa inuu san anaga soo gaarin oo markasta qaab diblomaasi san aan iskaga moosan marka labadii dal maadaama wali aan muuqato in loolankii uu jiro ama xaq dhaqaalahaada xaq diblomaasiyadahaada Soomaalidu ma dhici kartaa midba inuu midka kale oo isagoo meesha ka saaray oo cadaadiyo yiraahdo aniga waa ku buuxinaya weelka waa dhici kartaa wax kasta siyaasadda siyaasaddu ma ahan kitaab la akhrinayo aayad quraanna ma wax kasta uu isbedelayaa hadda su'aal ahaan dawladdii madaxweyne Farmaajo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga sidoo xilliga Xasan Sheekh aha iyo sidoo xilliga Farmaajo ah waa kala duwana waxaa fiicnaa xilligii Farmaajo yani Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaan is leeyahay dawladdan cusub qadar fagfagtii hore iyo xiriirkii badnaa la yeelamayso oo hadda sida rasmiga ah madaxweynuhu booqashadiisa uu uriyo ku tagay Imaaraadka Carabta sababta ugu tagana waxay ahayd in miisaaniyadda dawladda ay kabaan Imaaraadka oo kab miisaaniyadda dawladda oo agar qadar ay dhiibi jirtay sida shaqaalaha mushaarkooda iyo ciidanka uusan u goorin marka mar waa dhici kartaa oo tusaale ahaan qofkan inuu ku fakaro xiriirka maadaama qadariyiintu waxyaabo badan ugu eedeynayaan Soomaaliya oo yaani si hoose barnaamijyo badan lagu eedeynaa in xiriirkoodi loo dabciyo laakiin sida wadamada sida Iran lagu sameeyo kala sanadka 2016 aan loo wada jarin laakiin xiriir kooban la yiraahdo qabow waana diblomaasiyada la jiray in loo sameeyo dan waa wax dhici kara askari arinta kale oo jirta wax weeyaan iskaashiga saddex gobol ama saddex dal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea shanti aya sagaalkii Juun maanan arkin wafdiga Eritrea ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxa uu sheegay in iskaashiga heer gobol oo saddex dowladood ka dhexeeyay oo sii wadi doono marka meeshaas Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iskaashiga saddex gobolka qaabkee loo sii wadi karaa ma muuqataa aragtidaas niyo waxaan is leeyahay fikradaas wax iska laha Abiy Axmed Abiy Axmed hadda dagaal far badan oo gudaha Ethiopia ayaa ku furan qofka markuu wadankiisa nabad yahay unbuu xuduudaha kale u talaabayaa maadaama Soomaaliya isbeddel ka dhacay Ethiopiana isbeddel ka socdaan oo gobolka Tigreed amhaarada ay isku dirirayaan dawladda dhexe iyo dawlad goboleedki ismalihi wadamada saddexdan heshiiskoodu waa dhaqan gale waa inay sii soconayaan because isbeddelada jira ee Soomaaliyana ka dhacay oo dawlad cusub timid Ethiopiana dagaal ka jiro ayaanan daraadeed ayaan ku suurtagelinayn in heshiisyadii iyo waxyaabahii la isku talagalay in la isdhaafsado saddexdaas wadan aysan suurtagelin kus markasta wax isbedelaya waxa la yiraahdo geopolitics-kii Soomaaliya waa isbedelay Ethiopia isbedel ku socda hadii Ethiopia isbedel ku dhacana dee Eritrea wadan dictatorial waaye wadanku xirxiran yahay dhaqaalihiisu uusan furnayn adduunyada cilaaqaad uusan la lahayn waxyaabo fara badan ayaa ku gudaamay marka ismalihi wax badan uu ka hirgelaya barnaamijkaas sidoo kale kan Kenya iyo xiriirka Ethiopia Soomaalidu sidee u wada kartaa waxaa jira danaha dhaqaale ama ganacsi labada dawladood waxa ugu fudud waa tusaale loo soo qaadan karaa waa labada qaad kan Kenya iyo Ethiopia oo midna dawladdu ay heshiis la gashay kalluunka beddelasho ah midna faragelin siyaasadeed ay u martay oo hakisay hadda waxaa socda guux ah in wafdi Soomaaliya uu tagayo Nairobi oo heshiis la galayo gobolkii Meru oo qayd ka soo baxay oo dhiirigelin xoogan ka socota ayaa la leeyahay ganacsatada isdiyaariya asbuucyo kadib baa Soomaaliya loo fasaxayaa marka waxaa aamoday dal walba hayaa asagu inuu dhexdiisa si iskiis isku wada
ولا الصومالي ده أيوة أيضا ضنيه الله فيرين أيوة يعني ما حنقول هرو يا اللي يوحي يضيعها ودولة أخرى أي ما حنقول هذا عضاي ما هو هالشيء أما أي كان زي أيضا الله جد دولية السيدة ولا سكوب ذي كره رنتي الصومالي كينيا الصومالي توبي ده كلامه مرمى وضد سكوب جغرافيك إيريا كوا ذي اللي ده أنا فرح بدل ما كده هي كينيا مركز لغصو تقو أرنت قاتكو قاتك الصومالي فائدة مولية هي مولية تسوى لبعتك وجب تركله لكن هدنا كينيا هي الصومالية وحياة فرح بدل ما كده هي وجناع سووهوري الصومالي بدل أيه كينيا لول أهان ودرسن لا قالنا كويس ما قرأت وادد سك لحمل ماي حدود أنا الحين ما هن نجي كينيا وادد علاقات تاريخية متدقن ولا جد بكل جور مين مركا دولة الصومالية سياسة أريمه دي بدأ على جربا إن لا نقل قريسو دولة كينيا واللي رادو إنتاس بعد ما أنتي نسوق قريسيني أنا كم حاين قلينينا يا حد أود الصومالي ولا أود الصومالي واللي مقارن بكوس الصومالي واحد يسوي لي أجارين واحد أنا عيب يبقى كب واحد أود أن كينيا ما أنت أن كلات نقل قرينا أو كتشالنج قرينا ويا أذكى لكن والجاري ده أنا عم بروسس لكن مركز توحي كحير انتهي قاب كمركز تبع أنكو إن عن يعرفنا سياسة قان جارني ما أري مدي بديدا وعن نرحنو كينيا مداب مدد دير الصومالي ساحدة كمقنات وشرار كستلوغو قمان عاي كينيا لغو قبجري وحي أوهيستا الصومالي دي 8 سنة قهر عمشان 8 سنة قهر مجراها أوهيستي إني ما أنت مجريه دي كبعض مركز لا يحي وحي كحير انتهي دولد الصومالي دي مركز إيمان عاي إني سياسة إلا عيارتو كي ويترادو حدي أتقاد نو كينيسين وأنا أنا كان وحكا لنو بدلتين أما حولهن نو لفستين إنك سو كي أيضو حولا لايضا لكن كان عسيكا لي وأما كلونكا ها أما وح برشو هذي وح أضيو ما أنت دادو حيشي دريفة أيضو كوونا قناعي إن دولد كينيا إتوبين اللاميد سواتو هو إن إتقاد كينيا لو سيوحي حرقفتي كينيا جبلان أسل كيدا كصوب العوات ساس الله جرمهاني تعلان كي اللي تعلي هاي إتوبي لمنسي روح إن فرقلنتي وحي الأورنجري طغينتي وصعوتي حتى هذا الفتي يدو إن ديك أنه قبل كده كاتر سمعنا لصودا فوحك دعيين إن إيشوية أبني هجرين لكن وحالي راه دامر والبالما احترامه إن السياسة دي ظلمة حبنان وعيتا هاي مركي قديسة هولقال لغفليني إن هاي ذهي اللي بدخلنا يسكو حرينيهين هذي عدو الله بيكسنا مركا أرنتاس أوكالي عادي فدي مسيحو رنكرتاي وحان إسلايح إسبدل كادا أو دولدان وصبلاتي ميت وجه سوالا إيمانيسا كي يدي شالاي نلدحا إتوبيا ولا لاتين كي يساحبا لاتين وحان إسلايح إسبدل بوينا قاعي بكوس كي يحلمي ذي كفكريسي إنك استو لبعطي قبل كجدو وطقيمو إيو كيستي حدانا سببته وين يكفكري ذو حذاء أمريكا كينيا حدود دير أو بقولها الكيلومترين لو ذاكته أقول صومالي هذا ما عليك استبق اللي بعتها كجرت ضد الله صاف توتي ضد الله قرحي ضد اللي بعتها سوكرت سير اللي بعتها صلاج هرتهو يجو حس ما يستين ما ملك جبل ما ملك جبل ما ملك صومالي صح لكن حدنا كينيا فرق الحكم كويس أو صومالي وقبت قاشان أيقها قاشان منسو اللي بعتها صومالي كجرت marka dawladdan cusub inay sameeydo oo ay keen la heshiis oo ay tiraa dhulkan dhul Soomaaliyeed way wixii ilaaqaad oo anaka nala rabtay government to government in ola macaamil laakiin maamul Jubaland liiraa dawlad keen inay samaaamil taas sharciiga adduunka ma quray sharciiga Soomaaliyeed ma quray kan keen ma quray ma garat wax kaliya lagu hortay kar wax waa sharciyad caalami ah dawladnimada Soomaaliye haysto inay tiraa keen walaalo dirisaan nahay aan is ixtiraam dunka dawladnimada wax la isku ixtiraam wax la ilaaliyo sovereignty wadanka tabar yar iyo wadanka tabar weyn wax ka dhaxeeya sovereignty kaas inaan la isku xad gudbin hadii lagu xad gudbo sharciyada caalamiga ah aan ku qabaneysa waana waxa maanta ruushka iyo ukraine ma ka fiiris ukraine waa dal yar ruushkuna awooddaas u leeyahay waxa kaliya maanta ukraine ku adkeysanayso waa sharciyada caalamiga ay haysato iyo adduunka iyo taageerada oo hub iyo garab iga shan siinaya marka saaxiibtinimadii ka dhaxaysay hoggaankii Jubaland iyo dawladdi dhexe madaxweyne Xasan Sheekh oo markaan dib u fiirino waa tiim baarlamaankii sagaalad oo kale afwan baarlamaankii sagaaladiis intay motion keereen ay raadeen Jubaland
maamul ma ahan waxaan u baahanahay in dib u eegis lagu sameeyo dhismada dib loogu laabto waati ugu dambeyntii madaxweynuhu uu farsameeyo Jubbaland madaxweynuhu waa ka jooga ina saaxiibtinimo waxaa lagu xantaa madaxweyne Axmed Nadoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekhba saaxiibtinimo gaara marka saaxiibtinimadaas gaarka ah oo jirta tii Kenya inay soo dhex gasho ka faa'iidaysato la waayo labadii dal inay wada hadlaan weli tii Jubbaland awooddeeda sii jirta soo ma dhici karta waa dhici kartaa maadaama hadda cadar ra-iisul wasaarahan soo baxay Jubbaland saaxiib u leeyahay deegaan doorashadkiisu waa Jubbaland Jubbaland Janis waxay heshay 4 sano maadaama 3 sano ugu dambeeyay ama 2 sano ugu dambeeyay la cadaadinay Janis weyn uu soo baxay Janis kaasna waa inay ka faa'iideysataa waa uga faa'iideystaa inuu Jubbaland tahay dhul Soomaaliyeed inuu Jubbaland aysan ahayn dhul NFT ah ee tahay dhul Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ka tirsan saaxiibtinimadana waa qaali Kenya iyo Soomaaliya ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga Soomaaliyeed ee Nairobi ku yaala qof walba Soomaali ah iyo qof walba Kenyan ah aadan ugu jirta in nabad lagu wada noolaado sidaas aan barwaaqo lagu gaaraa sidaas in dawladda Kenya iyo dawladda Soomaaliya horumar waara isku gaari karaan laakiin in cadaawad laga dhaxaabo aan ismalihi guula laga gaaraa siyaasad arrimaha dawladda kale inta badan waxa la hadlaa sikriin hadda waxaa markaas qofka aragtidiisa markaas jooga waa inta badan lagu beeskareya yaa saaxiibtinimo ka heli kartaa yaa berri haddii kursiga qalqal uu kugu yimaado ee kula celin kara waxun baa lagu xantaa marka siyaasadda Soomaaliya marka laga soo tago in danta qaran markaas hadda meesha ay ku jirto loo jeedo marka laga soo tago ma muuqataa in shaqsiga markaas kursiga ku fadhiya uu asagu toosh ka dhigto wadina uleeya wadan kasto Afrika iyo wadamada soo koraayo dhan oo dowladnimadoodu caga badan ku taagneen dhan systemkan waa isticmaala anaga kaliya ma qofka qolada meesha markaas joogta unbaa danahoodu waxay ku arkayaan inay qaabkay u shaqeyn karaan maadaama dowladnimadu waxa waaye hadda Ameerika oo kale iyo wadamadan Yurub systemka marka siyaasadda arrimaha dibadda lagu xukumayo waa wax boqolaal sano ama la iska soo dhexlayo ma aha qof inta yimaado inta maanta madaxweyne noqdo inta wax iska hindisto inaan dhaho saaxiib tiimka saaxiibeenu yihiin tiimka cadawinu yihiin ma jirto wax kasta waxaa laga fiirinayaa taariikh ahaan labadan dal su'aalkii tagtadii shalay baa laga ugu beexaaminaya marka ma aha wax oo anigu jeebkay inta kala soo baxo xaashi aan wato oo aan dhahayo dee wadan hebelna hala filgaray wadan hebelna saaxiib aan lahayn marka Soomaaliya waxay qaadanaysaa boqolaal sano system adag oo institution adag oo dowladnimo la dhiso aana shakhsiyaad la dhisin institutionkaas aana wax noqon doona waxa ugu adag ee dowladnimada Soomaaliya ku ahaydo because hadda diblomaasiyadda Soomaaliya xilligii Siyaad Barre wuxuu naga gadi jiray Ruush ilaa dadka ay ku hadaaqeen oo dadku waxay dhihi jireen allo Ruush ama roob ya ilaa Ruush kan ama roob because Ruushkii waxa la aaminay inuu yahay saaxiibka rasmiga ah oo la ansi aan la noolaakin Ruush waa la eriyeel waana la noolaa haddana magaalada waa dhisan tahay marka saaxiib gooni ah aniga ma aaminsan laakiin in adduunyada salaala macaamilo waa wax aan aaminsanahay maanta yaa noo Ruush waa tii niyo Ruushka maanta Turkiga noo ah Turkiga Ruushka maanta Soomaaliya waa because Turkiga wadanka wuxuu yimid isagoo zero life ah oo xukuumad iyo dowlad dowladdu waa jirtay laakiin system infrastructure ah oo la yaqaan usan jirin airport usan jirin dekad isan jirin shaqeynayso wax walba zero life ma garatay marka Ruushka maanta waa Turkiga oo abaal nugu leh inkastoo asaguna dee faa'iido naga helay marka la soo dhigo marka faa'iidada Soomaaliya ka qabanayo faa'iido lagu qabo marka la compare gareeyo ma helaan Turkiyadu maqaamkii Soomaalida ay ka mudnaayeena haddii diblomaasiyadda ixtiraamkeeda iyo xiriirkeeda ay noqoto niyo 4 sano hore xilliga Sheikh Sharif xilligiisii dabeyaqadiisii Xasan Sheikh diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Turkigu waxay ahayd saaxiibtinimada halkii uu sareysay gaartay ama dhaqaale ama saaxiibtinimo ama isdhexgal labada bulsho oo Turkida iyo isdhexgalayeen Soomaalida laakiin sanadihii u dambeeyay waxaad u qabtaa xoogaa aadna looma dabcin aadna looma dheereen ya isbeddelka dhacay dalka ayaa markastaba yani saameyn ku lahaa marka tusaale ahaan baa soo qaadanaya Turkidu xilligii Xasan Sheikh inta wado ay dhiseen inta mashaariic ay fuliyeen xilligii farmaajo ma isan fulin
halka mashruuc kaliya ay fuliyeen waxa way xirada Turkiyoon wax kale oo ciidamadaas oo ay dhowrki sanaba hal laba jeer amal saddex jeer amal qaadaan laakiin xilliga Xasan mashruuc farabadan oo isbitaal iyo jidad iyo mashruuc kale iyo kanbaniyo dhismo ayaa dalka ku soo qulay laakiin waxa uu qabtay sanadihii uu laakiin xarjeenina dawladda aan cusub inay ka faa'iideysto yaani danaha Turkiyada annaguna danta aan kaleena ka fushano si maalgashi loo helo kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu soo qaado xaaladan soo noolo la tacaalo waxa loo baahan yahay maalgashi shee marka siyaasad arrimo dibadeed oo Soomaaliya oo maalgashi iyo kalsooni caalamka keeni karta sanadahan ama sanada soo socota ama hadda raadkeedu ma muuqan lahayn niyo hoggaankeedu waa muuqda Soomaaliya intan maalgashi laga helan waxa muhiim ah in la deynta la kaafi adduunku ku maalgelin maayo nin hadda aad shalay $100 deymisi maanta $100 lagu dareysaa waa inaan $100 hore soo gudbin Soomaaliya deyn lagu leeyahay inkastoo deyntii process-keedu gabagabo u yahay oo go'aanka ugu dambeeya waxa la yiraahdo decision point go'aanka ugu dambeeya lagu saxiixay inaan dalkan deyn lagu lahayn oo maalgashi caalamiga loo furo decision point baa taasna weli lama gaarin marka xamiisanahay hadii decision point kasta la gaaro oo ay IMF iyo World Bank ee Soomaaliya deymaha ka cafiyaan in maalgashiga Soomaaliyeed uu furmaayo oo warshado iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kanbaniyo waaweyn oo adduunyada laakiin Soomaaliya maanta ka xiran u xayiran deymaha Soomaaliya lagu leeyahay dartid inay imaan doonaan oo dhaqaalahoodu uu heer sare noqon doono oo aan noqon doono Singapore-ta Afrika Singapore-ta Afrika sida Rwanda ay u tahay Singapore-ta Afrika inaan gaari doono waana aaminsanahay waddan kasto zifl war ka soo baxay hormarka uu gaaro inaba caadi ma hadda Muqdisho kale magaalada saddexaad ama magaalada labaad ee ugu koritaanka badan Afrika waa dhismayaasha socda marka isbeddel waa jira laakiin isbeddelka markasta wuxuu la jaanqaadayaa qaabka adduunyadu kula macaamilayso inta badan wax Soomaaliya waxaa leeyahay oo lagu xantaa in shaqsiga markaas loo arko inuu xoogaa uu degdeg badan yahay ama maxaan ku idhaahdaa la oran karo qofkan wuxuu soo jiidi karaa sumca siyaasadeed lagu hal qabtaa waa lagu xantaa wasiirka arrimaha dibadda hadda sanadihii la soo dhaafay ama maxaan ku idhaahdaa dabiilihii la soo dhaafay lama hayo Soomaaliya taas waxa weeye inay xoogaa toosh kale ay shii ay finaysaa bal dal oo asagii dadkii dhexdooda ayaga challenge oo ka dhex muuqanaya sidee Singapore-ta Afrika uu eegsan karaa niyo markasta waxay ku xiran tahay wasiirka arrimaha dibadda tiimkaas golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha hab fikirkoodu ku xiran tahay markaad maanta wasiir tahay Joe Smith waxaa jira golaha wasiirada golaha wasiiradaas waxay dejinayaan qorshe howleed oo loogu talagalay siyaasadda arrimaha dibadda in lagu beeskareeyo hadda salaan yana ku seenaya xilligii waxaa jira wasiir xilkiisa ku waayay Ethiopia oo ka hadlay bis Ethiopia wuxuu yiri waa inay gobolka Tigreeda iyo dawladda federaalka wada hadal inay galaan waa xilkiisa ku waayay marka qofka Soomaaliya Joos ma lahan oo ku dhigi kara waxaan yes waxaan no wixii markaas yaani la qoray un baad raacaysaa haddii kale day xilka soo ka tagaysaa ma jiro qof wuxuu ra'yigiisa meel ku cabiri karo xorriyad hadal meesha kama jirto sanad aaminsanaa bis waxa ka jira ah waxaan instruction ala yiraa ABCD raac ABC hadan raacina anada chapter kale waa sekre markan kuwa dalalkii gobolka iyo kuwa carabta aan si gud kaga soo gudubna geeska Afrika dhan wuxuu wajahayaa ama Afrika dhan challenge adag oo ka dhaxeeya dalalkii waaweynaa sida Shiinihii Mareykankii ha ahaato xagga ganacsiga ha ahaato diblomaasiyadii duufaantaasi dalalka waaweyn ee ka dhaxeeya siyaasadeed sidee baan u wajahay karaa runtii markasta oo adduunyadu hadda adduunku wuxuu soo jabi doonaa bariga aan deganahay hadda jaynaha maalgashi ugu weyn Afrika uu ku leeyahay Djibouti iyo Kenya ku leeyahay siba Kenya maadaama Shiinaysku yimaadeen Mareykanka hore u joogay wadamadii kale Japanna iyo Turkiga ay yimaadaan waxa dhacaya in la isku diriro dhaqaalaha maadaama adduunku waxa ugu weyn maanta uu ku diraa adduunku waxa waa raw materialska ama almaad almukhad yani waxyaabaha sheeyada khayriinka ah ee warshadaha Yurub ee u baahan yihiin Afrika way dhahanta dhulkeena hadaad eegtid dhul waligiis aan la taaban waan geedo yar oo umbalga jarta maahan wax gaar aan ka qabsana malaha boqolaal san saas iska ah adduunyadu marka waxaas u baahan yahay
adduunyadu maadaama waxaas u baahan tahay waxaa loo baahan yahay in adduunyada la dhigi kareyno oo maruudiyaashaas isdiriraya cooska dhib ku qabee inaana cooska noqon waan idhaahno waddan hebel broceska srac sida jabuuti hadda jabuuti waxay isku haysaa wadamo kala yacni kala aragti duwan kala nidaam duwan kala haddana dee dhib kuma qabto kirena way ka qaadataa dhaqaalo fara badanna waa soo geliyaan sumcad weynna waa ku haystaa adduunyadana beri hadday dhibaato waddanka ku dhacdo waa la difaacaya marka maadaama geeska afrika loo soo socdo hadday nabad noqoto insha allah siiba soomaaliya inaan u diyaar garoon mustaqbalka because soomaaliya hal arrinaa dilays dadka soomaalidu wax qorshaa ma lahan xaqiiqada marka la yihahdo waa la iska socdaa ilaaha dad muslina naga dhiga maahane oo wax isku keen aad adinaah maahane bilaa qorsha lagu socdo qofka hadduusan waxa la yacni la dhilgareynayo haddaan la sii qorsheynin oo boqolka sano soo socdo ama kontonka sano lixdanka sano soo socdo soomaaliya xageen noqon doontaa ilaa adduunka hadda systematic maraykanka wa macquul labada boqol oo soo socdo sano soo socda inay meeshii geedig u yihiin ay la ballangareynayo oo qorshe howlada lasii samaysano marka waxaas wax lamid ah inaan anakuna sii samaysano tabarta ninkastaba dabeetiisa ha tallaabsado intaan tallaabso karno inaan tallaabsano marka saasaa aaminsanahay marka tan kale waxaan aaminsanahay waddan kaste oo soomaaliya dana kale dhaqaale kale in la soo dhaweeyo oo maalgashka loo furo because south africa waxay dhahaan south africa waxay ku dhisantaha laba uun maskaxda ninka cad iyo muruqa ninka madow ma garata soomaaliya inaan xarabnaa caqliga dadka soomaaliyeed iyo muruqa ajaanibta inaan ku dhisno ma garata caqliga inuu dadka soomaalidu leeyihin muruquna inuu nin ajaanibi leeyahy waa hadhowd beri aan ilaa maskaxda iyo muruqa maskaxda muhiima ma garata saas inaan u dhisno dalkeena xaggii markaan fiirino kale sidii looga faa'iidaysan lahaa wax soo saarkii waxaa ku dhahdaa gudaha oo kale ha ahaato kalluumaysigii ha ahaato dhinacaas shiinaha moodaa inuu aada ugu xoggan yahy oo kale oo soomaaliya waa timar lagu qiyaasa 30 markab oo kale inay xeebaha ay kaga sugan yihiin maraykanka doorkiisu dee xagga militariga iyo siyaasada iyo numa uga dhex jirnaa marka la isbarbar dhigo awoodaha yaa soomaaliya u dhow yaa dhaqaale iyo waxaan ku dhahdaa micnaha soomaaliya dadka u samaynaya turkida hadda kow ah chiniisku hadda saameyn badan kuma lahan soomaaliya oo wuxuu ka cabsanaa arrimaha amniga ayuu farta ku haya maadaama soomaaliya waddan weli political stability-ga nidaamka siyaasadeed oo soomaaliya weli ina xasilooneen adduunka dhaqaalaha waxaa la geliyaa meel ammaan ah aad ammaan ku helaysa laakiin waddan dhibaato ka jirto qof dhaqaale ku aaminaysa iyo qof guryo cadcad ka dhisanaysa ma laha ilaa waxaa laga sugaa maalinta adiga aad nabad yeelatid turkidu laakiin qaaciduudaas ka duwan turkida iyo jabaaniiska isku yacni isku qaacido ah waxay ku leeyahaa fakerin ka fikerin dagaalkan horumarka iyo dagaalka wada socdaan waana waxa magaalada ay ku dhisanta ayadoo dhibaata dhacaysa haddana horumarka jidadkii jaamacadihii goobii cilmi baarista caafimaadka wax dhan inay isla socdaan waxaan waa iska dhammaan doonaa laakiin aan la sugin ilaa nabad la helaayo ilaa nabad la helaayo dee meeqasanay qaadanaysa waqti badanay qaadan inuu marka isla socdaan wixii tm to time isla socdaan marka turkida noogu soo horeeda turkida waa isfahansanahay chiniisku maraykanku dee dhaqaalo fara badan afrika bageliyo waddamo ethoobiya iyo masaaridaas wuuna caawiyaa maahane soomaaliya dhaqaalo badanoo base uu ku leeyahay ma jiro militarigaas iyo daroniskaas uu kaxeeya marka faa'iido badan maraykanku nooma laha laakiin dadka faa'iidada noole waddamada china in xiriir fiican la leyso iyo jabaaniiska maadaama adduunku maraykanka awooda waa ka wareegi rabtaa china ayay u socotaa sida la qiyaasaayo 20 sano soo socota ama 10 sano soo socota super powerka adduunyada inuu maraykanku noqdo marka maraykanku noqdo dee isbedelaa dhacaya marka intaasan maraykanku noqon waa inaan saaxiib wanaagsan sii yeelana inaan shiinaha sii aadna si dhaqaalaheyna iyo kobacayno because shiinahan haddana taariikheed weyneed ay soomaaliya ka dhexay oo goobo badan oo stadium muqdisho uu kamid yahay isbitaal balander ay kamid tahay jidkan gobollada dhexe ilaa beledweyne ilaa burco oo 900 kilomitr ah wadada ugu dheer dalka asaa noolisa ma garata marka su-aal taariikheedaan leenaha oo annaka naga dhexe marka inaan uga faa'iidaysano xiriirkaasi ya ayadana waa wax meesha ku jirto oo aanan oo aan soo dhaweysano jiniska siyaasadda arrimaha dibadda waxay u baahan tahay waxa la yidhahda technocrite dad shaqo yaqaan ah qof kasta meeshu munaasib ku yahaa loo geeya adduunyada soomaaliya kama jirto dhibkaas tala ahaan waxaan soo jeedinaa qof kasta hadda aniga maanta diblomaasiyadan barta haddii isbitaal difer liigay ka war oo dad waa qalay liidhaha meel aan ka maro ma garanayo
قف كستبا ماشي لو تلقى لي يا إلكي أيام أسوجي دي لا تتكسوم على دي داور. قد هندا وضيع أنت سواح كلنا برامج كحكسيدو إن كذي مانا يا حرونت السيب يا مقدشة وحا مرتي وقاها مصطفى ورسمة سبرية تم عداء وكوتا قصصي أرماها السياسة دي سدوا كل كوب بالشدة سدوا كلنا آه قراء وحن كحوج رئيسنا السياسة دي أرماها دي بدأ الصومالية سويال كذا وقت قدر يحل جان اللي جوجو لو كن لبعتني لب دولة عصب سدا يلام عامل يصدر لك عالم ك يول كفوق الصومالي ده أيه كسنة الصومال كلا يجو حاجة سياسة ده أرماها دي بدأ وهل كان وشرحات دار إنك جبهي مصطفى أيان أكو سوق هذا إنه برامج كا إن عفر السمد وعبد العزيز شيل سدوا كلا كاميرا ده وحا إنه حاجة يي حسن عبدي أنت البرامج كان برامج كا حاجة دي بوكل بدون أنا بتكلم kusoo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo hal dollar oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista todobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo hal dollar oo hel 3 GB oo data qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo 3 dollar oo hel 8 GB oo data ku shubo 5 dollar oo hel 25 GB oo data ku shubo 10 dollar oo hel 50 GB oo data ku shubo 15 dollar oo hel 130 GB oo data ku shubo 20 dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 afar gees ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom